bismillaahir rahmaanir rahiim halkani waa sahan akademi hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha wal waxaanu ku gudajirnaa koorska inuu ugu magac darnay chemistry oo markaasi ah koors aynu ku barnayna maadada chemistry-ga gaar ahaan fasalka form 4 weli waxaan ku gudajirnaa chapter-ka 7 ee cashirkiisii 3-aad ayaan maraynaa cashirkana waxaan kaga hadlaynaa waa types of chemical equilibrium ayaan markaasi kaga hadlaynaa oo markaasi ah noocyada loo qaybiyo falgalada dheelitiran markaasi kiimikeed ayaan casharkan aan kaga hadlaynaa. Waxaan filaa marka casharadii hore in si fiican loo fahmay, mar waliba haddii caqabad lagala kulmo casharadaasina waad markaasi na soo weydiin kartaa. Types of chemical equilibrium marka wuxuu leeyahay cashar waliba learning objectives ayuu leeyahay, ujeedooyin markaasi casharkan laga leeyahay. Ujeedooyinka marka casharkan oo types of chemical equilibrium by the end of the lesson casharka markuu dhamaado oo casharkan ah oo types of chemical equilibrium ah the learner ardayga oo waxa way bartaha oo ardayga should be able waa inuu awood u yeesha qodobadan labada ah ee meesha ku xusan marka casharka uu dhamaado waa in markaas uu awood u yeesha qodobka koowaad to classify marka uu dhamaado casharkan qofka baranayo oo marka ardayga ah waa inuu awood u yeesha koow to classify inuu ablayn karaa chemical equilibrium falgalada kiimikeed ee dheelitiran waa in markaas uu dheelitiri karaa macnaheedu waxa way uu ablayn karaa dhe on based on isagoo markaas ka eegayo maxay difference phases wajiyo kala duwan isagoo ka eegayo waa in mid walba phase ka uu ka tirsan yahay waa in markaas uu ka tir uu ku tirin karaa ama wajiga uu ka tirsan waa inuu sheegi karaa ujeedooyinka laga leeyahay ee cashirkan waxaa ka mid ah to compare waa inuu isbarbardhigi karaa and contrast homogeneous and heterogeneous chemical equilibrium waa inuu isbarbardhigi karaa isla markaan uu kala soo bixi karaa equationska homogeneous iyo heterogeneous yani kuwa isleh iyo kuwa kala duwan waa in markaas uu iska macni waxa waaye oo isku dhex yacsan tan homogeneous way tanna waa heterogeneous way waa inuu dhihi karaa activity 2 ayuu markaas mention keenay wuxuu yidhi we identify waxaan aqoonsanaynaa the physical status xaaladda duleed ama xaaladaha duleed of each species nooc waliba of the following chemical equations isla egyadan kiimikeed mid walba wuxuu yahay ayaa markaas sheegaynaa tusaale calcium carbonate oo kale waa solid way calcium oxide oo kale waa solid way carbon dioxide waa gas oo marka mid walba state-kiisa waan sheegnay phosphorus oo kale waxa waaye waa wax loo yaqaan solid way chlorine oo kale waa gas way waxa waaye phosphorus trichloride waxa waaye waa liquid markaasi noqonaysa hydrochloric acid waa aqueous way waa melambiote way sodium hydroxide waa aqueous sodium chloride waa aqueous melambiote way halka markaasi hydrogen iyo sidoo kale oxygen aa meeshan ku qarsoon ilaan hydrogen kaligeed waa gas way hydrogen iyo oxygen ama uu noqonayo maxay water uu noqonayo waterna waxa waaye waa liquid ay markaasi noqonaysa marka waxa waaye meeshan waxa waaye owdan hadda uu ka dhigay subscript uu ka dhigay hooseeye yacni hoos gale uu ka dhigay waa in macni waxa waaye la weynaysiye keliya waxaa subscript noqonaya tiradaas labada ah meelaha qaladka uu ka jiro boogane sidaan ayaan markaasi usii saxeynaa oo haddee waxa waaye qalad iska matbaaci ah waaye haddii markaasi aan eegno on basis on inagoo markaasi ka eegayno on the basis of markaasi iyadoo laga eegayo face wejiga of reactantis falgal sameeyayaash iyo productis maxsuulka ama waxa soo baxay haddii waxa waaye equationkan qaybta waxaa loo yaqaanaa reactant halka qaybtana markaasi loo yaqaano product markaasi loo yaqaano haddii markaasi aynu kala socono reactantiska dhowr maran sheegnay qaybtan oo kale waxaa loo yaqaanaa reactantisa loo yaqaana waa falaarta qaybta ka horeysa way halka productiska markaasi iyaga yihiin qaybta yacni maxsuulka waxaa soo baxay waxaa loo yaqaanaa productya loo yaqaanaa falaarta u dhexeysa reactantiga iyo productina waxaa loo yaqaanaa reaction arrow ayaa markaasi loo yaqaanaa marka haddii aan eegno ama aan ka eegno on basis of on the basis of iyadoo laga eegayo face-ka ama wejiga maqaabka uu yahay reactantiga iyo productiga chemical equilibrium falgalada kiimikeed ee dheelitiran chemiclassified waxaa loo qaybin karaa into two types labaa loo qaybin karaa falgalada kiimikeed iyadoo face-ka reactantiga iyo productiga laga fiirinayo labaa loo qaybin karaa oo kale ah homogeneous chemical equilibrium iyo sidoo kale heterogeneous chemical equilibrium ayaa markaasi loo qaybiyaa aan ku noqono marka beytka 14 oo ah homogeneous chemical equilibrium waxa la yihahdaa falgalo kiimikeed oo dheelitiran oo haddana markaasi homogeneous ah oo isleh marka waxaa loola jeedaa homogeneous chemical equilibrium waxaa la yidhi in this type marka aynu noocan
aynu joogno ama aynu ka hadlayno the reactants falgal sameeyayaasha and the products iyo maxsuulka ama waxa soo baxay of the chemical equilibrium ee falgalka kiimikeed ee dheelitiran are all in the same phases in the same phase dhammaantoodii waxayna hal waji yihiin yani hal xaalad ay markaasi ku sugan yihiin marka reactantiska iyo productiska reactantisku waa qaybta falgalka sameysay iyo productisku markaasi waa waxa soo baxay marka dhammaantoodii ay isku xaalad noqdaan waxa loo yaqaan homogeneous chemical equilibrium marka loo yaqaan hadii aynu ku gudubno page-ka 214 oo aynu sii aadno page-ka 215 example oo waxa soo qaadanayna homogeneous sale hydrogen oo kale waxa markaasi ay la falgashay hydrogen oo gas ah waxay la falgashay iodine oo gaas ah kadibna waxa soo baxay hydro iodide acid ayaa marka soo baxay sidaas daraadeed marka waxa waayo waa homogeneous way sababtu waxay tahay reactantiga oo hydrogen iodine ah waa gas way byproductiga waxa waayo waa gas homogeneous ayaa marka leenahay nitrogen waa gas oxygen waa gas labadoodii falgalay sameeyeen waa reactants way after that nitrogen monoxide iyo marka soo baxay oo isaguna gaas ah sidaas daraadeed waxaan leenahay chemical equilibrium kam ama falgalkan kiimikeed waxaan leenahay mid homogeneous way nooc labaad waxaa lagu magacaabaa heterogeneous chemical equilibrium marka la yiraahdo falgal kiimikeed oo isagu dheelitiran haddana kala duwan yani waxa waaye waxyaabaha uu ka kooban yahay ay kala duwan in this type noocan marka la joogo the reactants falgal sameeyayaasha and the products iyo maxsuulka ama waxa soo baxay oo chemical equilibrium ka falgalka kiimikeed ee dheelitiran at percent waa la helaa in different phase waxa loo helaa wajiyo kala duwan yani productiga ayaa wuxuu noqon karaa low phase uu noqon karaa ama productiga phase uu noqon karaa reactantigana waxa ay fiis uu noqon karaa tusaaladii aan soo qaadan for example carbon dioxide oo kale waa gas waxay la falgashay carbon kaliged oo solid ah after that waxaa soo baxay carbon monoxide iyo markaa soo baxay sidaas daraadeed marka waxaan leenahay maxay heterogeneous soft way tan waa gas way gas iyo solid ayaa markaasi falgal sameeyay way calcium carbonate oo solid ah reactant way product soo baxay maxaa way marka calcium oxide iyo carbon dioxide oo ayagu solid iyo sidoo kale gas ah ayaa markaasi soo baxay soo marka labadaas ayaa markaasi loo qaybiyaa waxaan filaa markana casharkan wax badan laga fahmay markana exercise ayaan aadeynaa oo weydiimo ah su'aasha laba su'aal ayuu markaasi keenay su'aasha kowaad waxa la yidhi what are the differences waa maxay farqiga between u dhexeeya homogeneous iyo heterogeneous chemical equilibrium labadaas farqiga u dhexeeya maxaa waaye homogeneouska waa marka isleeyihiin waxa waaye marka ay waxa waaye productiska iyo reactantiska ay same phase yihiin ama hal waji ay leeyihiin ama gas ay wada yihiin ama liquid ay wada yihiin ama solid ay wada yihiin ama aqueous ay wada yihiin waxa loo yaqaanaa homogeneous marka loo yaqaana ama heterogeneous markay kala duwan yihiin ama mid ka mid ah reactantiska ama productiska waxyaabaha soo baxay midkood ama dhammaantoodii yani waxa waaye reactantigana qayb gaar ay noqoto productigan yani waxay ka kooban yihiin ay kala duwanaadaan waxa loo yaqaanaa waxa loo yaqaanaa maxay heterogeneous marka loo yaqaanaa su'aasha labaad waxa uu dhahay classify waxaad ablaablaysaa the flowing reactants falgaladan soo socda waxaad u kala ablaablaysaa homogeneous iyo heterogeneous u kala ablaablay tusaale ahaan phosphorus oo kale waa solid waaye chlorine waa gas waaye after that phosphorus trichloride markaa soo baxay oo liquid sidaas daraadeed marka maadaama solid iyo gas ay falgal sameeyeen haddana liquid uu soo baxay waxaan leenahay maxay kan waxaan leenahay heterogeneous ay markaas leenahay oo yani waxa waaye falgalkan yani waxa uu ka kooban yahay waa kuwa markaasi kala duwan way hydrochloric acid oo gas ah iyo sidoo kale sodium hydroxide oo aqueous falgal sameeyay kadibna isku dhiskan iyo markaa soo baxay sidaas daraadeed marka isaguna waa heterogeneous way hydrogen iyo nitrogen monoxide ayaa falgal sameeyay oo labadooduba gas ah after that oxygen iyo nitrogen dioxide oo gas ayaa markaas soo baxay sidaas daraadeed kalena waxaan leenahay homogeneous ayaa markaas leenahay waxaan filaa markana casharkan wax badan laga fahmay intaynu kusoo gabagabaynayna casharkana intaynu ku kulmi doono casharkan cashir xigana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.